السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالك سودونية تعالى ذيك جوجتان ومركلة يوتيوب channel كنا فنصور ميديا جروب فضلا هتاعد نوقع عصبتين نوقع صوبير أو سبسكرايب صار channel كا واحد نيجا فايديو نتابع معلومات يبدو نوقع سبسان وتمد عالم كا يسيدو كلا شخصيات كعنكا أنكو بلعب مع أنت موضوع إنه واحد كودنا ودك سودك إمارات كعربت يونايتد عربي إمارات ودك سودك إمارات كعربت واحد قلت ما ودمدا لانك كونفريت كي على قارة آسيا ودك سودك إمارات كعربت واحد اللي ودمدا عمان قطر إيران يسيدو كلا gacanka loo yaqaan Gulf of Aden oo ah badda marta wadamada Aasiya gaar ahaan dhanka koonfureed wadanka Sultanka Imaaraadka Carabta caasimadiisu waa Dubai waa wadanka lagu tilmaamay inuu yahay suuqa caalamka bahan inuu yahay wadanka Sultanka Imaaraadka Carabta waxa ku yaala mandaqada dunida ugu dheer oo lagu tilmaamo Burj Khalifa oo laga hirgeliyay dhawaanahan inta lagu guda jiray 2000ka wadanka Sultanka Imaaraadka Carabta calankiisa waxa weeyaan madow cadaan iyo akhtar xagga dambe ka talaasan sidoo kale calaamada astaanta qaranka waa garar oo jeeda wadanka Sultanka Imaaraadka Carabta caasimadiisa seen hore u soo sheegnay waa Dubai luqadda rasmiga ah laga hadlaa waxa weeyaan Arabic sidoo kalena diinta rasmiga ah ee wadankaasi uu ku qoran yahay dastuurkiisu waa Islaamig balse laakiin daawada moogtahay in wadankan Dubai ama Sultanka Imaaraadka Carabta yahay wadan baasaboorkiisa lagu tagay kala 196 wadan balse laakiin dadka u dhashay wadanka Dubai inay keer yihiin dadka ajaanibta halka ku nool oo ay gaarayaan kaliya dadan 900 oo qof aan dhahdee haddii aan sida loo kala qiimeeyo bulshada ku nool wadanka Sultanka Imaaraadka Carabta aan soo qaadano 27.8 waa Hindi sidoo kale 12 wadadka loo yaqaan Emirates sidoo kale 12.2 waa Pakistan sidoo kale aan ku sii socday dadka ku nool wadanka Sultanka Imaaraadka Carabta 9.5 waa Bangladesh 6 halka ay ka yihiin Philippines sidoo kale 4.76 waa Iran sidoo kale aan ku sii socday dalkan lagu magacaabo Sultanka Imaaraadka Carabta ama Dubai waa saynu hore u soo sheegnay dalka ay ku nool yihiin dadka ajaanibta ay ugu badaniyeen waxa ku nool dad lagu magacaabo Egyptian ama wadanka Egypt ka soo jeedo gaariya 4.23 sidoo kalena dadka Chinese ay ku nool wadanka Sultanka Imaaraadka Carabta waa 2.2 isku soo wada doodoobo dadka ajaanibta ay magacyadooda soo sheegin ee ku dhaqan wadanka Sultanka Imaaraadka Carabta wax lagu qiyaasaa 14.2 balse daawada moogtahay wadanka Sultanka Imaaraadka Carabta haddii lagu arko inaad xiran tahay calanka wadanka Qatar ama aad ugu ololaynaysa qadiyad ku saabsan wadanka Qatar in lagu xiraayo fadlan Soomaalida tagta wadanka Sultanka Imaaraadka Carabta oo aad ugu badan sanadihii ugu dambeeyay ahna suuqa caalamka looga soo adeega waxaan kula talinayaa inay iska ilaaliyaan astaamaha lagu garan karo wadanka Qatar inaad ka soo jeedo ama aad taageersan tahay oo ah wadanka inta ugu badan Soomaaliya caawiya inta waxa ku soo gabagabeynaa mowduuceena ku saabsanaa wadanka Sultanka Imaaraadka Carabta oo ah wadan Arbeed oo ku yaala qaaradda Aasiya gaar ahaan dhanka koonfureed oo inta badan saameyn ballaaran ku leh wadamada Soomaaliya sida Somaliland iyo Soomaaliya aad iyo aad baad u mahadsantahay daawade fadlan hadduu muuqaalkan ku cajabiyay subscribe saar channel-ka like garee share garee oo la wadaaga asxaabtaada aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhamaantiin